kulan wacan oo wanaagsan saaxibayaal kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka waa qeybtii labaad banaamijyadeenii maanta oo isniin ah shanta bisha sideedaad ee agosto labada kun afar iyo labaatanka arrimihii ugu dambeeyey ee bariga dhexe ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale wararka kasoo kordhay dhankaasi iyo bangaladesh igu soo bira adeed igu cusubtahay oo subskribetsaar horey haddii di ad ila joogtana aada baad u mahaadsan tahay muuqaalka aad daawanayso la igtahay kii ilaaben aan ku bilaabo warbixinnada bariga dhexe su'aalo ayaa la iska weydinayaa baraha bulshada oo ku qotonta iraan jawaabta laga filayo dhowr su-aal ayaa la isweydiiyey laakiin si guud markaan u fiirino qodobada iyo waxyaabaha la isku dhaafsanaya baraha bulshada waxa weeye dagaal culus miyaa ka dhex qarxi doonaa iiran iyo israa'iil oo horseedi doonto in gobolka uu isla holaco ama iiraan waxay dooneysaa inay wejiga samaysato micnaha wixii ku dhacay inay ka bixiso jawaab kooban oo ay dooneyso inay dhabanka carada oga ceshato haddaba iyada oo xiisadan ay taagan tahay saaxibyaal ayaa nin maraykan iyo mas masar ah macnaha dhalashada labada dal haysta ayaa wuxuu kusoo qoray boggiisa x oo horey twitter-ka loo oran jiray dhowr su-aalood oo uu iska weydiiyey arrintan iiraan iyo israa'iil oo uu u soo bandhigay dadka ku xiran wuxuu yidrhi waa mida koowaade ma laga yaabaa in iiraan iyo kooxaha ay taageeraan oo xisbullah ay ka mid tahay in jawaab culus ay bixiyaan waa su-aasha labaade iraan weerarka laga sugayo ma wuxuu noqon doonaa mid xadidan oo ay ku doonayso oo keliya inay en wejiga samaysato si kale markaan u dhigana inay adduunka u sheegto inay weerar ka bixin karto ama jawaab ka bixin karto haddii weerar lagu soo qaado waa tan saddexaade ma laga yaabaa in iraan ay hajiso weerar ay ku qaado israa'iil iyada oo ku bedelanayso dagaalka qase in la joojiyo micnaha inay tiraahdo wax weerar ah kuma qaadeyno israa'iil laakiin israa'iil waa inay badesho waa inay joojisaan iraahday ama ay hakiso xasuuqa ay qase ka wado mise qodobka afaraad weeyaani iraan weerar toos ah oo ka darankii bishii abriil ayay israa'iil ku qaadi doontaa mise qodobka shanaad oo ah maraykan iyo israa'iil weerar ayayba ku qaadi doonaan iiraan iraan ka hor inta aysan iyadoo weerar qaadin shantaas su-aal ayuu boggiisa egsoo dhigay dhowr qof ayaa ka falceliyay siyaabo kala dubanna oga mxuu ahay oga jawaabay qaar ka mida dadkii ka fikrad dhiibtay marka waxay leeyihiin iyaga oo falanqeynayo shantaas qodob oo uu ninkan u dhaqdhaqaaqo arrimaha bulshada masar iyo maraykanna dhalashadiisa ama dhalashadooda haysto ayaa waxa uu yiri iraan haddii tallaabada e koowaad ay qaado oo ah in weerar toosa ay ku qaado israa'iil iyadoo adeegsanaysa xisbullah ama xitaa weerar ka yimaado gudaha iraan waxa uu yiri taasi waxay kow u noqon doontaa waddadii lagu burburin lahaa xisbullah iyo kooxaha iiraan ay taageerto haddii iiraan ay ku dhaqaaqdo tallaabada afaraad oo ah tallaabooyinka ninkan uu soo qoray oo layiraahdo maamuun fandi oo ah dagaal toos ah oo iiraan iyo israaiil ka dhex qarxo waxa uu leeyahay taasi micneheedu waxa weeye isqarxin caadi ah oo iiraan caadi ayay isku qarxin doontaa micnaha dagaal toosa ayaa lala geli doonaa dhinacyo badan ayaa looga imaan doonaa dhibaato ayay bartanka ka geli doontaa qodob ka shanaad oo ah iraa israa'iil iyo mareykanka ma laga yaabaa inay ka hortagaan eeiiraan waxa uu leeyahay taas waa macquul waana laga yaabaa xitaa waxaa jirtay warar saacdihii lasoo dhaafay soo baxayay oo sheegayay in israa-iil laga yaabo inay weerar ku qaaddaba iiraan ka hor inta iiraan iyadu aysan weerar soo qaadin waa hagaag n dad kale oo fikradda ka dhiibtay ninkan qoraalka uu soo dhigay boggiisa x waxay yiraahdeen iiraan waxaa laga rabaa inay qiimeyso tallaabooyinka ay qaadayso shantan qodob ee uu ninkan shaaciyey hadey tahay iyo qodobo kale oo iyaga u gaar ah oo ay diyaarsadeen haddey tahayba xukuumadda iiraan ama xukuumadda texraan waa inay ka fiirsataa tallaabada ay qaadi doonto waayo benyamin netanyahu wuxuu doonayaa dagaal gobolka ka qarxo inuu bilaabo si maraykanka uu ugu soo biiro maraykankana ay ugu hieliyaan israa-eil la isugu nadayo in gebi ahaanba dhulka bariga dhexe laga saaro iiraan si kale markaan u dhigo iraan in la isugu tago qaabka iiraan la isugu tagi karana waa in la adeegsadaa isra-iil qof kale isna waxa uu leeyahay iiraan horey ayay weerer ugu qaaday isra-eil bishii abriil ee sanadkan sidaasi daraaddeed hadda way fahansan tahay oo markii ugu horreysay ma ahan iiraan waxay awood u lahaan kartaa haddii ay doonto weerar aan caadi ahayn inay israa'iil ku qaado taasi oo jawaab aan caadi ahayn u noqon doonta dilkii ismaaciil xaniya madaxii xafiiska siyaasadda ee dhadhaqaaqiska caabinta ah ee xamaas intaasi waa qaar ka mid a dadka ka hadlayay ama ka fikrad dhiibtayba qoraalkii uu soo qoray ninka lagu magacaabo mu'aman fandi oo isaga ah muwaadin haysta dhalashada maraykan iyo n masar dad kale waa ay jiraan oo e iyagana ka fikra dhiibtay laakiin si kooban ayaan idinkula wadaagay qaar ka mid a n fikradahaas ama commentyadaas kuwii ugu cuslaa ama ugu miisaanka weynaa waa tahay en iiraan iyo israa'iil eish ayaa lagu hayaa wixii soo kordhan waan idin la wadaagi doonaa isla arrimahaas iiraan iyo israa'iil inta aan ka bixin nin la yidraahdo yaakof amidror oo oh, horay oga tirsanaa golaha ammaanka ee israael ayaa wuxuu yidrhi jawaabta iyo weerarka iiraan laga sugayo waxaa laga yaabaa bartilmaameedkooda inuu noqdo xarumaha xasaasiga ah ee israa'eil ninkan oo u waramayey n warbaahinta israel ayaa wuxuu leeyahay xukuumadda texraan waxaa yaaba, e, laga yaabaa weerarkan hadda ay soo wado ama laga baqdin qabo inuu ka weynaado kii bishii abriil hadda waxaa laga yaabaa inay bartilmaameysadaan meelaha as-aasiga ah xarumaha isgaarsiinta saldigyada militariga ah n gobaha shidaalka laga soo saaro ama lagu keydiyo nxisbitaallada hadday macquul tahay iyo xarumaha kale ee dowladda sidaasi daraaddeed waa in isha lagu haya waana ti aan idinla wadaagay maalmo ka hor ama hal maalin ka hor israa-iil in diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku jirto oo xitaa ay isku diyaarisay haddii dhaawacyadu ay bataan oo cisbitaallada ay buux dhaafiyaan meelaha lagu dabeybi doono yahuudda ama israa'iliyiinta n haddii xarumaha isgaarsiinta ah la burburiyo n qaabka ay isku wici karaan howlwadeenada caafimaadka iyo madaxda kale ee maamulka yahuudda waatiyaan idiin sheegay in wasiirada qaar xitaa la siiyey telefoonada satellyteka ku shaqeeyo si haddii xarumaha isgaarsiinta la burburiyo nay isku wici karaan ama ay u wada xiriiri karaan sidaasi daraaddeed hogaamiyahan ama madaxii ehore ee golaha ammaanka ee israael yaakov amidror ayaa arintan ka muujinaya walaac aadau uh, tiro badan waa hagaag inta aan ka bixin iiraan marka taliyaha n uh, militariga ah ama n uh, ilaalada kacaanka iraan xusein salaami maanta oo ugu dambeysay oo isnina hawaa u hadlay wuxuuna yidrhi ismaaciil xaniya waa laasim inaan u aarnaa wuxuuna intaasi ku daray meel aan uga imaan doonno israa'il ma garan karto laakiin maalinta aan go'aansanno in la gaarhay jawaabta maalintaas ayaa la ogaan doonaa jawaabta aan bixinno oo ka weynaan doonto kuwii hore waa tahay hanjabaahdooda ma dhammaato welina wax ficil ah lagama hayo aan kusoo gabagabeeya marka bangaladesh maxaa kasoo cusboonaaday sidii barnaamijyadeenii hore baan idinkula wadaagay haweeneydii ra-isul wasaaraha ka ahayd ee dalkaas bangaladesh ee ku yaala qaaradda asia n way isaga carartay kadib markii ay xilka iska casishay muddo dibadbaxyo xooggan ay dalkaasi da ka dhacayeen sababtona ay ahayd ardayda jaamacadaha oo dibadbaxyadaas bilaabay oo ku eedeeyey dowladda in qaabka ay u qeybineyso nshaqooyinka dowladda inay tahay qaab lagu xagaldaacinayo ardayda iyo shacabka kale ee reer bangladesh wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan marka haweeneydaas inay ka degtay meel aan sidaas uga fogeen magaalada new delhi ee dalka hindiya inay magangeliyo doon tahay iyo in e, ay e, meelo kale ooga sii carari doonto ilaa waqti xaadirkan si rasmi ah looma ogo n militarigii ayaa la wareegay xukunka bangaladesh inkasta oo uu jiro madaxweyne n taliyaha militariga waxa uu sheegay inuu madaxweyneha la kaashan doono qaabka lagu soo magacaabi karo maamul kumeel gaar ah inta laga qabanayo doorasho cusub oo lagu soo dooranayo En, madax bangaladesh hogaamisa hase ahaatee qaar ka mid a ardayda oo isugu soo baxay qaar ka mida waddooyinka magaalada dhaka oo ah caasimadda bangaladesh waxay sheegeen inay dibadbaxyada sii wadi doonaan waxayna yidhaahdeen diyaar umanihin militariga inuu ina hogaamiyo waxaan diyaar unahay in dad annaga aan soo xulanay inay bangaladesh hogaamiyaan ilaa iyo eh, laga dooranayo madax cusub militariga waxay sheegeen in wax weerar ah ama inaanay ka hortegi doonin dibadbaxyo cusub haddii ay bilowdaan gaar ahaan taliyaha milatariga waxa uu ka dalbaday askarta wadooyinka ku sugan ee amniga sugaysa in aanay wax rasaas ah la dhicin n dibadbaxyaasha ama ardayda ku sugan ee wadooyinka kuwaas oo u dabaal